markii sheekada social media ay wada qabsatay iyadoo snapkeeda soo dhigaysa hadalo qoraalo oo ay leedahay waalidiinteeda walaalahay iyo ninkeega iyo waliba wiilkeega yar ee afiya iyadoo la ayay tiktok ugu jirtay iyadoo la dardaarmaysa mar walba iyadoo xataa qoraal labaad oo ay soo dhigtay ay leedahay ilaahay naxariistaada ayaan ka codsanayaa iyadoo mar kalena leh familkeega iyo waalidiinteeda afiya iyadoo leh ayaadna mar saddexaad kusoo qortay wara jiridone wiishkaleeso yere oyeya narumiyeba oyeysa naga amri heesa mataqaanide halkan maanta waxaa rabaa in aan ku faahfaahiyo ama aan kaga hadlo gabadhii masruuxa wasalad ahayd misas wasalad ee catoosh yare uu qabi jiray ee dhibaatooyinka social media kasoo gaaray maxaa ku dhacay masruuxo miyaa la sixray ma cid baa dhibaateysay ma wax kala ku dhacay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصب إولاشين رومي جنال أين لا البيت بيتكم والبنت بيتكم اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام دمان تيم بوحارجينا إلى أي عافمات قبطان سأنو عافمات قبو كسو دوو شنالك هداد فوقتا إيه هداد دو ذا بسود عس أيان كو قوغليا كسو دوو وانكولي هاي قعما فرن كسو دوو نيسا في كسو دوو ولال كجعل كسو دوو قبلي هوري إيغو سارة إيغو لش هوري إيغو سارة بس سبسكرايب كهاد دكور بدا عمال أيقا بصدا بحال يقوير رومي أي ويلش محا وغريبتا ويلش أنا قواكو داوانا سبسكرايب كنو وكو سارنا آدي آدي أمها سنتهين ويل إيقا بربا ولا لهي سوماليات لأنتين أبار ويأن لأي انتا مركان هو إمادو ما تو حربا بروغرام كا مصلحو إن آنكا هدلو مصلحة دي قفلو برانا يهدا ماهن ما برانا إنو نلوشي دي هرأي نلوشي دي لدو قفتا كليا سوشال ميديا لوا لبا نولوليت سميستي ويان أو كلا دوين آدنا أو كلا معرفت دروكسن horta dhamaantiin ba waxaan aan socodsiya aniga codsanaya inay u soo duceysaan walaal maslaxo waxaan u santaa inuu ilaahay caafimaad sareeca u siiyo meesha laga hayo iyo nambarka meesha uga taagan yahayna ilaahay ayaa og iyade inuu ilaahay nambarkaas ugu bedelo caafimaad sareeca inuu ilaahay uga bedelo waa gabar dhalinyara oo hadda soo baxday oo horumar sameysanaysa oo nafteeda iyo nafta maxaa ku raahdaa dee dadka ku agdhuba horumar u wada marka horumarkaas noocu doona ha noqdo dibban ugu noqon doona laakiinse waa gabar yar oo dadaalayso ilaahay waxaan uga baryayna inuu caafimaad siiyo lugaheedana isku taagto arinta maslaxo ayaan waxaa rabaa inaan saddex qaybood u kala qaado haddii aan kala ilaawo marka hore dhowr jeer baa inay raadaa waxaan kala qaybqaybinaya haddana waxbaan isku dardaraayo anigu dee maxaan ku raadaa bini aadan baa mararka qaarkood fideoga inuu dheeraadana waan diidaa oo fideoga dhirirkiisana waa aragtay waan diidaa inuu fideoga inugu dheeraado qaybta ugu horeyso waxa weeyaan intaana bilaabin subscribe-ka janaalka ii saar maxay iga fiirinaysaa subscribe-ka janaalka saar ee lay garay asxaabta noogu sii shaar garay aad iyo aad u maasan tahay leegta waxay iga caawinaysaa inay youtube-ka u banaanka u baxo maasha allah tabaarakallah jazaakumullah khayra horta walaalahay ilaahay subxaanahu watacaala xaasidka iyo inta xiqdiga qabta iyo inta xanuunsanaysa dadku waa isku wada dhex jiraan lasma wada oga kan kuu dhow kan ku ag fadhiya kan dariska kula ah kan kula seexanaya wallaahi you never know kan xaasid kuga ah iyo kan adigu xumaantaada raadinayo waxaana ma aragtay adduunka hadda kusoo badanaya khaasatan soomaalida waxaa kusoo badanaya hadda waxyaalo badan oo horey aan loogu mashquuli jirin waxaa kusoo badanayo qofka horumarkiisa oo laga xun yahay qof aada waxba u dhimanin oo iska kaasaleelanaya qof aada uquunin oo sinji iyo farax kuu caayaya yacni xumaantii ayaa soo badatay iska garto dayoomal qiyaamihiin waa iska soo dhow yahay waqtigii gabagabadii adduunka iska soo dhow dadka waa la kala saarayaa waa la kala soocayaa dee intii xumeedna xumaantooda iska aadasa intii wanaagsanida wanaagooda ku dhimanaysaa oo adduunka isagaa wuxuu iska yahayba gabagaba iska ah maslaxa markaa midda koowaad oo aan ku bilaabaya waxa weeyaan waxaa laisla dhex marayaa social media maslaxa waa la taagay maslaxa waa la sixray maslaxa waxbaa loo qabtay maslaxa odageedii horaa wax u qabtay maslaxa xaggaa lagu sameeyey dadba horumarkeedii ka xun yacnii waxbaa saa laiskugu dhex qasayaa horta awalan ilaa qofka isaga uu soo fariisto uu yiraahdo aniga waxaasaa laygu sameeyey ama waa lay taagay ama waxaasaa layga helay ama xanuunkaasaa laga helay annaga wixii aan ka sheegno gabar xanuunsanayso afkeeda kamay soo hadlin aniga waa la socday snapchatkeeda dardaaran iyo waxay soo qortay in ay xanuunsan tahay iyo hadallo murugo leh oo ay hooyadeed iyo wiilkeed yarkaa iyo ninkeeda ay ugu dardaarmayso haddaba
ma oran karna marka anaga waxa saa lagu sameeyay waayo gabadhii wax lagu sameeyayba wali may soo hadlin taas dambiyeynu ku tahay waa inaa horta iyada ka warsugnaa ku tiri iyo waa la yiri iyo waa maqlay iyo waa la sheegay waxa ka wanaagsan qofka afkiisa waxa aan ka maqalno inaan hadhowtii aan maaragtay anagii aan ka hadli karno hadii laakiin wax afkiisa aan qofka aan ka maqalin gabadhaas hadda afkeedu wax eesa wali ka soo saarin hataan anaga maxaa ku raahdaa aan samaysano oo aan suuqa u sii gelino naftarkii dambi baa naga raacaya horta mid midaas waaye haddii wax lagu sameeyo oo bini aadan kale ay wax ku sameeyeen ilaahay caafimaad ha siiyo qof walba oo qof walaalkiisa dhibaateeyana adduunka walla xataa hadduu adduunka kala baxsado meel waxaa jirto la siman yahay oo aan la aqoonin adaa laandheera iyo anaa laangaab ah adaa madow iyo anaa cad adaa gaaban iyo anaa dheer yaa anaa maxaan ku raadaa qurux badan iyo adaa foolxun intaba aan lagu anaa maalah iyo adaa faqiir ah meel aan lagu aqoon baa la wada tagay waana ilaahay hortiisa waaye biwajhi illaah maalinta la hortaagan yahay yacni dadkoo dhan waa ay siman yihiin ma jirto faqiir ma jiro taajir ma jiro laandheere ma jiro laangaab kulli waa la wada siman yahay saas la ajrigeed waxaan ka wadaa qofka adduunka cuqubo ku gala ama adduunka maxaan ku raaa qof kaloo walaalkiisa dhibaateeyo aakhira loogu imaanaya horta taas taasaan ka leeyahay waxba hadda anaga ma xukumin karno waxa aan arkay markaa snapchatkada inta inii soo sheegay dardaaran way dardaarantay inay xanuunsan tahay xanuunku wuxuu yahay ilaah baa og iyadan ka warsugi doonaa midda labaad ayaa waxa ay tahay gabdhaha soomaaliya jira ama kenya jooga ee daawooyinka qasqaska sameeya inta badan horta kuma eka qasqas keliya kuma eka waxaa jiro kiimikooyin ay isticmaalayaan daawooyin ay isticmaalayaan waxaa jirkana ay marsanayaan cabayaan sida sharoobooyin laleeya waa lagu cayilayaa waxaad arkaysaa maxaa ku rahdaa kiniiniyaal la cunayo oo laleeya waa lagu cayilayaa waxaad arkaysaa malab la cabayo oo laleeya waa lagu cayilayaa inta gabar maxaa ku rahdaa dhaawac ka gaaray ama ku xanuunsatay waxyaalahaas la isticmaalana wax badanaa social media u joogna anaga social media shal iyo maanta ma soo gelin social media soomaalida afar sana ku dhex jira afartaa sanana gabdho badan oo kenya jooga kuwa soomaaliya jooga oo ku xanuunsaday gabdho si ku sakaraaday gabdho maxaan ku rahdaa waa la sheegay waana arkaynay oo waxaan ku arkaynay maxaan ku rahdaa aaladaanaan ku arkaynay waxaa jira markaa waxyaalo qofka u fiirso gabdhaha qaarkood waxyaalo waxay isticmaalayaan sida hadda maslaxo fiidiyoyaasheeda ugu dambeeya haddaa aragtaan intaasay gabar ka karsan tahay intaasay ka karsan tahay wejiga ah gacmihii waa sidoodii lugihii waa sidoodii jirkeeda kale waa sideedii intaanay ka karsan tahay keligeedna ma ahan waa gabdho badan waa qaar kenya jooga waa qaar soomaaliya jooga waxaa la cabayaa waxyaalo waxaa la cabayaa maxaan ku rahda aan qofka caafimaadkiisa u runeyn wuxuuse dhakhtar soo saarin baa la cabaaya sharoobeyn baa la cabaaya cunto badan baa la cunaaya waa la iscaayilinayaa hadda adduun weynaa waa la iscaateeya gabdheena soomaaliyeed laakiin kustomatiska xayuusiiya waxa ay ku dareen xayuusiintooda waxa weeyaan weji bucbucaanka aan daawo wejiga bucbuc kaaga siinaysaan aan ku siinayaa wejigaan kuu cayilinaysaa waxaana wejigaa kuu cayilinaya sharoobooyin baa la cabayaa shababada intaas labada naasood iyo waxay kaa karinaysaa da-aduu qaarkan saray kaa karinaysaa iyo calooshii iyo waxay kaa karinaysaa iyo intaa wejigay kaa karinaysaa marka qofka marka bini aadanka ah ma ahan wax yeelo qof kale wax uu yeelay oo keliya inuu maaragtay wax ku noqon karo laakiin waxa wax uu ku noqon karaa isaga naftirkiisa hadduu wax isyeeleeyo waxbay ku noqon kartaa marka gabdhaha customatiska iibiya soomaaliya dhammaan waxaan leeyahay horta haddayba codkayga uu gaaraya walaalayaalo caafimaadkaaga gacantaada ha ku diline gacantaada caafimaadkaaga intaad ku dishid oo qabri laguu geeya hadhowti waa la sixray iyo waxbaa ku dhacay bini aadanka lahaa ma aragtaa sii duufsanine waxaa samaysaan waxyaalahan aa isticmaalaysaan oo kiimikada ah oo cabaysaan sharoobooyinkan iyo qashinkan cunto isku dardaysaan iska daaya had maalinle tiktok waxaan ku arkay gabar labada daan saas ka noqota wejiga keliya iyo qaarka sare wallahi alcadiim kabacdi waxay cunaysaa hal saxan oo baasto sharoobadin wa agtaala sharoobadii xayeysiinaysaa laana dukaankeeda sharoobada u yaala iyada gadaysa wanacuudu billaah waxaas oo kale waa wax xanuun baa laga qaadaa cudur baa laga qaada hadda adduunka waxaa lagu tartamayaa sidee nafteeda u keergareeyaa sidee isku caateeyaa sidee maxaan ku rahdaa cunto caafimaad la u cunaa sidee maxaan ku rahdaa u ordaa sidee maxaan ku rahdaa vitaminska jirkeega u fiiriya laakiin wax qof ku tartamaya laba kiilo baasta iyo kiilo brisaa cunaya sharoobadaana isiisay kaalee wada cuna intee loo socdaa intee loo socdaa gabdhaha soomaali owalaan burburneyn anaga burburnaantayna qaati bilaa ka taakneyn oo anaga waxba aanu cunayno intaa dadaalayna haddana hilibku naga dhici laaya saas la ajrigeed talabaad waxa waaye
oo waa taas hadda ii sheegay waxyaalaha qofku isticmaalaa inuu iska ilaaliyo oo maxaan ku raaqdaa caafimaadkana uu maaragta caafimaadkiisa uu ku dadaalo. Midda saddexaad, nolosha maslaxo. Nolosha maslaxo maasha allah gabar yar oo soo kacday oo nolosheedii hore ee social media kusoo gashay waan ogeyn, tartanada inay u geli jireen iyadii ninkeeda hore ee catoosh yare ee maxaan ku raahdaa baastada iyo briiska iyo wasalada iyo hilibka iyo adduunka saa loo cunay. Ani xataa hadda ka hor oo aan tiktok aan ka baxsha video aan ka duway, wallaahi waa xanaaqay, waa xanaaqay. Maqaayad hadba maqaayad la tagaayo Nairobi may joogeen ma ogi, oo wasalada hilibka ha la leeyahay isaas u cunayaan. Waxaan erur waxaan dhaqanna ma ahan, war waxaan diinna ma ahan, dhaqanna ma ahan, waxaan dadka naga qabta. Waa ku jira fiidiyoga tiktok ay waa ku jira, weli fiidiyogaas wuxuu noqday popular, buu noqday, wuu qarxay, ma fahanteen, ilaa meel walba la geystay fiidiyoga. Markaa waxaan uga dallahay ani wuxuu ahaa yacni qaab darada ay wax u cunayeen. Maslaxa nolosha hore way ka baxday, nin hadda ilaashanayay heshay catoosh meel walba maqaayad walbuu geenay, kaal wuxuu dhahay waxay la soo xayeysiiyo, kaal ila shaqeeyo, kaal maxaan ku raadaa cuntada aan kusoo tartano si aan xayeysiin fiican u sameyno. Waa ogeyn nolosha catoosh ay kula nooleyd, waa ogeyn catoosh. Hadda anaga ma ammaanayna, ma dhahayna catoosh nolol fiican uu xaaskiisa u hayay, ma dhahayno. Marka haddaan dhinaciisa u noqdo, catoosh de wuxuu ahaa nin xaaskiisa sii daayay oo wiilka hadda qabana maasha allah tabaarakala. Waa ujeednaa farqiga u dhexeeya isbeddelka isbeddesho, waa ujeednaa horumarka samaysa, waa ujeednaa iyo shalay nolosha ay joogtay halka ay joogtay. Horta ma rabo aanu kuma taageeray nolosha shalay ee ku jirtay catoosh, ama ha dulmiso ama yaysa dulminin, oo anigu day gogoshooda lama joogan war kama haye. Wixii laakiin aan arkayno indhaheena arkayeen nolol may ahayn. Gabar la qabo oo hadal maqaayad la geynayo oo la leeyahay kaale tartan soo gal, kaale cuntada aan soo boobne si wuxuushnimaa kaale aan u soo cunne, dee oo lagu faanaayo haddana, dee taas aan horta nolol uma arkaynin. Oo maxaan ku raadaa taas ilaah baaba ka burburiyaan taagana aniga, ama hadda wiil jecel ixtiraamaya farxad ay ka muuqato waad arkaysaa. Shal markuu catoosh qabay gabadhaasi u murugaysnayd iyo siday maaragtay u bahdilnayd iyo siday u fool xumeed iyo hadda siday u qurux badan tahay u farxayso, quruxda maaha way is cadaysayo way iskarisay. Waxaas ma ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa nafsiyan xataa maslaxo waa dareemaysaan. Hadda qof faraxsan inay tahay ee qalbiyan u faraxsan tahay waa dareemaysaan, ma fahanteen. La yukallifu llaha nafsan, ilaahay nafna ma uu kalifin. Marka inaa adna iska inaa qofka bini aadamka inuu isagana uu iskalifo muhiim ma ahan. Muhiimada hadalkayga aan ku wada waxay tahay fiidiyo hadda yar oo aan arkay oo saaka aan arkay iyadoo isbitaalka ninkeeda kabuhu u xirayaan oo isbitaalka kasoo baxayaan baan arkayay. Fiidiyogiina islamarkii ilmaha mashquul iga dhigo wuu iga cararay oo maaragtay fiidiyo aan soo degsada ma u ahayn. Waxaan rajeynaya horta inaa caafimaad qabta maslaxa, rajeynayaa waxa kaloo aan rajeynayaa inaan maaragtay waxyaalahan hadda aan ka hadlayo kiimikada la cabo oo laisku waxaynayo inaysa isticmaalin. Hadday isticmaashana wax inay hadda aragto dib dambeysa u isticmaali doonin. Kiimikada waxaan ka wadaa, waxaan isku cayilinayaa sharoobooyinkan iyo waxaan de waa ogtihiin gabdhaha social mediada in kuligiin waa idaawataan, waa dad waa daawataan, waa ogtihiin, waa malabkan lacabaya waxaan lacabaya waayo. Muhiimada hadalkayga marka waxa waaye, hal isku duceeyo gabadhaas miskiintaana, ha loo duceeyo nolosheeda quruxda badan. Dad badanna waxaa jira nolosheeda aan ku faraxsaneyn, dad badanna waxaa jira nolosheeda kasoo hor istaagayo, kasoo horjeeda, dad badanna waxaa jiro dhahayo see nolosha u heli kartaa, anaga nolosha nooga burburi kartaa, oo dee iska xaasidaa jiro. Haddii maaragtay wax loo geystana ilaah subxaanahu watacaala qur-aankaasa la isku daaweeya. Wala hadda aniga inala hadlaya waa xanuunsanahay, ma jecla inaan mar walba kala soo istaago, waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay, laakiin wallaahi qur-aana igu socdo waa jiranahay. Hadda 30 daqiiqo ka hor waa gariiraay, sasa u gariiraa, biya isku soo shubay, biiqa waa isku soo shubay, waa soo qabaystay, salaadaa tukaday, hal waxaa isku aqriyay, u yaraan waxaan aqrisanayay adiga 2 iyo 30 daqiiqo waxaa aqrisanaya qur-aan aqrisanaya, ma fahanteen. Adkaarta aqrisanaya qur-aan kalma aqrisanaynin, lagu waa gariiriyaan mararka qaarkood. Maxaan ku raacdaa wadnaha xoog, waxaa xoog la iga haysta weli wadnaha waayo. Marka qur-aankana muhiim waayo, qof qur-aan mar walba qur-aanku isku daaweeyo, qur-aanku waa shifaa waayo, marka in la isku daaweeyana muhiim waayo. Waa walaashi Rumiyo inala intaa fiidiyogaani fiidiyo ka qurux badan aan kumi doono, waxaa inaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.